شخصيه دينا ادنا كونفور قلبيد كوب كاس انغو وا كبخني وا كبخني او بريرعدا اي كاري مركه سومايل كاي سو دغو ان شلي يار اديشن كلاسي قدمات ديواتن ليغ ستبل سي غودواتد انغور بخيو سي غود غوان كل غاري ان اد هورتو او دوهي ان كانالكا شلي وخي غرون كدعي ددكو وي اوغاين ان كلي ان او همبريان يا هورتو مركه واد ان ديغينا ان غلمدوب همبريان ليهي سدخ دحود هادو قلنتان بهشين hambaliyo mar labaad iyo mar saddexaad mid kale oo dhacday waxay ahayd taageero wataa calanka kulli calamay ku maxaa la isheegay wada xubnaayeen sida calanka galmudug qaar waxaan maleenayaa gobolka banaad ishaysay qabatay ciidankiina qaaday kulli adig dad waxaad moodaa markii aan garoon ka soo baxnaba ilaa iyo garoonka meesha laga stadiumka meesha laga soo galo wax la laga soo baxo ilaa iyo meesha isguiska ilaa iyo meesha isguiska dhagaxii nagu bilaabmay dhaawicina soo gaaray dadkii wax indhaha wax ka gaareen dadkii dhalooyinka dhabarka ay ka galeen qaar ay surka galeen qaar oo dhagaxyo waaweyn oo la oran karo de qof bilaa dad bin in lagu islaamba maaha qof lagu tala galay aad nool ku dhiftay marka aad baan uga xumahay ismaalayn taas kala dhacaysa waa wax laga xumaado weeyaan digniin ahaan waxa kaliya uu diray waxay tahay horta anaga shakhsiyadeena intaan digniinta ka hormarin shakhsiyadeena hadana koonfur galbeed koob kaas anagu waa ka baxnay waa ka baxnay oo bareeracada go'aankeen ugu dambeeyayna wuxuu yahay in aanu iskaga baxnay koobka marka bal dhibka laga geysto maxaa ciyaartay wax laga gaaray adigu ciyaartay badan baa waxna nin aan wax qabin ma jiro kan ugu yar waxaan dhigi karaa aniga weeye kan ugu yar wax gaareen aniga weeye anigana dhagaxna way igu dhacay dhalooyinkiina gadaal xagga dambe dhanba iga daateen dee waa dareemi kartaa qof dhibaateysan dhibaatadana kulli aan wax isdhigi karaa waa maamulka maamulkii ciidankana waday ciidankana la socday hal xabo kuma isriin dadkii sidaa noo galay dad lagu talagalay in la dilo baan ahayn ilaa baan badbaadiyay aan wax isdhihi lahaaba shalay guushii shalay guuldaradii nagu dhacday khayrka nagu jiray may shalay guuldaradii shalay nagu dhacday khayrka nagu jiray sababtoo ah haddaan anagoo guuldaraysano nal ka badiyasana loo galay haddaan badin lahayn noqon lahayn marka dhibaato weyn baa jirta tifigan aad baan ugu mahadcelinayaa insha allah anaguna safar baan nahay khayr badan baan idin rajeynayaa cafi masaamix dadka waxna kala gaareen shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubbaland Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.